dowladda Soomaaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa heshiis military ku kala saxiixday magaalada Abu Dhabi ee wadanka Imaaraadka Carabta. Heshiiskan dhexmaray labada dowladood ayaa dhinaca Soomaaliland waxa uu saxiixay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire oo uu goobjoog ka ahaa madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland, halka dowladda Imaaraadkana uu u saxiixay Maxamed Al Zuwaydi. Heshiiskan ayaa dhigaya in saldhig military laga siiyo wadanka Soomaaliland dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Berbera. Heshiiskaas oo la sheegay inuu yahay mid aad u ballaaran, islamarkaana ay labada dhinac iska kaashanayaan dhinaca ammaanka, dhinaca dhaqaalaha. Heshiiska military ee dhexmaray dalalka Soomaaliland iyo wadanka isutaga Imaaraadka Carabta ayaa waxa faahfaahin ka bixiyay wafdiga Soomaaliland oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland uu warsaxaafadeedka uu kaga hadlay qodobada labada dhinac ay ku heshiiyeen, waxaana ka mid ahaa erayadiisi sidan: maanta oo axada oo taariikhdu tahay 19ka bisha March 2017, waxaa heshiis ku kala saxiixday magaalada Abu Dhabi dowladda isutaga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Heshiiskaas oo koobaya iskaashi dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha dibadda, kaas oo ku saleysan go'aankii baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland ka soo baxay 12kii bisha February 2017. Heshiisku wuxuu ka kooban yahay qodobadan: 1. Dowladda Soomaaliland oo ogolaansho siisay in ciidamada dowladda isutaga Imaaraadka Carabtu isticmaalaan madaarka diyaaradaha ee Berbera. 2. Dowladda isutaga Imaaraadka Carabta oo ka dhisi doonta madaar cusub oo ku yaala magaalada Berbera waa isticmaali doonaan diyaaradaha rakaabka iyo kuwa xamuulka, taasoo micnaheedu yahay inay Berbera yeelan doonto laba madaar. Jidka isku xira magaalooyinka Berbera iyo Taqwa Jaale uu dhererkiisu yahay 250 kiilomitir ayaa isna ka mid ah mashaariicda la fulin doono. Mashaariic kale oo la fulin doonayana waxay la xiriiraan biyaha, tamarta, caafimaadka iyo waxbarashada. Mashaariicdaas waxaa la fulin doonaa 3 sannadood ee soo socda. 3. Dowladda isutaga Imaaraadka Carabta oo suuqyadeeda shaqo u furi doonta muwaadiniinta reer Soomaaliland. 4. Dowladda isutaga Imaaraadka Carabta oo taageeri doonta shirkadaha maalgashiga ee Imaaraadka inay maalgashadaan Soomaaliland. 5. Dowladda isutaga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliland oo iska kaashan doona dhinaca ammaanka. Wuxuu heshiiskani albaabo cusub u furi doonaa Soomaaliland iyo beesha caalamka. Ugu dambeyn, waxa kale oo labada dhinac isla garteen in dowladda isutaga Imaaraadka Carabtu gargaar degdeg ah gaarsiiso dadka ku tabaaloobay abaaraha. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa warsaxaafadeedkan isaguna waxa uu ka hadlay heshiiskani faa'iidada uu u leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo ka hadlaya arrinkaasina waxa uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رنتي ما أنت ومالوين وحنا مال عادو قيموين وقيمة قارو يلندن تاريخ سومالاند وحاو هشيس كاني فايدو يلن يا سومالاند يدو عين نقونيسو هشيس دي كواد عالمية مال دولي ده هورو مرتي أما دولي الاعتراف سي هاي سومالاند لقشو وحاوين طبعا سلقيدو قيمة إليهين وعلى قران كريها سلق ميلتري يعني سيرين ما نتفارت يعني إمارات دولة إماراتك يقول يقولوا بدلا يجونا مشاريع هرم مرنيد واه مشاريع دي لو من دولة سومنلاند أو سعسي بارلمك سومنلاند وركا فإذا كهلنا وحويان مشاريع هرم أنت يا كم ذا وين تاي مدرسة سومنلاند كده رسنت تاي ودول لواتس سنة ودول بيسي ما أنت سومنلاند ما هم كده عقل لو تجلس تحسق الشكل لو ما تواصل حتى سنوات وحن مروا بدكتو ذكبت نسي مشروع الرنجري بربرة كوردر وآه وضدر أهل بولها جناسي قاه بربرة لايو وشاله يا ككوة مشاريع يفون نسي أي مرتين فيدو كا كسوق له سمالة ككوة يدو مدار لبعض هلا دون تان شاء الله يدو مرتين أي حق أمني كان سكاشر إنه مرتين سمالة ديو يجو أي مرتين دولة الإمارات كا وركا فيدو كروتي أديات بفر بديهين وحنو بشارنا مدرسة مالن وإنو إمارات كون تاريخ دير يحرير دير وسوجرين أبياشين أو يشيل الهيان إنو ما نتحرير كاس سياد كان دونو ومارتي أي مد سياسية يمد قاربة فايدة بدن وسوجرين دون رئيس مالن هشيس كان ملتري أدح مري دلال كسومالي لان يودن كإمارات كعربتا وتلفيش كغران كسومالي لان وقيب كمدا أوهلي أيا وحكو جرى قضبا مهيم أو كمدا إن دل كسومالي لان يدل كإمارات كعربتا أيسك كاشانيان إلا دفاع حدودها دين عبادة دين عائركا يدولكا الجمهورية دا سومالي لان هدي أي مركا أي كتما دو ويرقر در رأه أكيما دا قرن مدى دل كجمهورية دا سومالي لان دل مر وريقيس مغالة أبو دبي دل كإمارات كعربتا